kumanaan kun oo muslimiin ah ayaa isugu soo baxay salaadii ciidda waddanka Sweden ee bartamaha qaaradda Yurub. Halkani waa magaalada Linköping, waxa ku tukaday dad badan oo muslimiin ah, waxana ay markii ay salaadda soo tukadeen kadib la hadleen telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. waxana ka mid ahaa hadalladooda: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ciid mubaarak, kulli caam waantu bilkheyr. Meeshaan waxaa ugu hambalyeynayaa maalinka ciidda, ummadda Soomaali meel kasta ay joogaan, Soomaali weyn. waxaa kaloo salaamaya asxaabtay daqiiqa turo Maxamed Xasan. bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. maanta waxaan hambalyey ciidda maanta ugu diraa meeshaan bulshada Soomaali dhan, meesha adduunka jooga, meel walbo. tan labaad waxaa salaamaya hooyaday macaan Faadumo Xasan Muumin iyo aabbahay Cabdinuur Maxamed Siyaad. ciid mubaarak waxaan leeyahay, kulli caam intum bikheyr. ummad muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. anigoo lahaa magacayga colaad waxaa leeyahay dhammaan ummad muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan hooyaday Faadumo Maxamed, dhammaan familkayga meel walba ay joogaan, aabbahay Cabdi Cali Maxamed, waxaa leeyahay ciid mubaarak. dhammaan ummad muslimiinta waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid habbi, ciid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. dhammaan ciid mubaarak ummadda muslimiinta Soomaalida dhammaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. anigoo ah Xamdi Maxamed Xaashi, degan magaalada Linköping. waa mahadsan tihiin dhammaan familkayga, ehelkayga, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. ciid mubaarak dadka muslimiinta dhammaan. aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa salaadda ciidda darteed. alxamdulillaahi rabbil caalamiin. waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa dadka xashka maanta carafo ku ciidaya ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu u horeeyo. aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidda ciidalfidriga awgeed. jasaakallaa kheyr. intii salaadda tukatay, intii soo soontay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bulsho TV-na aad iyo aad baan u salaamayaa iyo shaqaalaheeda. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. maanta waa yowmul carafa, maalin ciida weeye. waxaan salaamaynaa dhammaan muslimiinta daafaha adduunka ku dhaqan oo dhan. waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalahayga qaaliga ku sugan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, magaalada Galkacyo, sida hooyada Shuur Xasan, aabe Sheekh Cabdullaahi Cabdiraxmaan. dhammaantood waa salaamayaa, dhalinyarada saaxiibadanahay kulligood waa salaamayaa, muslimiinta meel kasta ay joogaan. maanta waa maalin yowmul farax ah, waa maalin ciid ah. aad iyo aad baan u salaamayaa muslimiinta oo dhan. ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. yusuf cabdalla dhagaxtu telefishinka caalamiga ah ee bulsho TV Sweden.